السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. والله شرفت لي وفاعل الخير يا مركله وفاعل الخير وعشر عصوب يدين ودا سود وادا ما شاء الله تبارك الله. وحن ربا مانتا انان جمليير او انجليش يدين سو قدبيو الى ايدن كيس طوان دقيقة ايه سعانيسا وحوي وسؤال واحد سؤال يسا فور اكسامبل هادي كاركو كاردومو كاركا بانجيغا كاركا لاب لابريري كاركا اني كارد او ماركتاي كاركاس اد مهم اوكويا بس بس كا اوستر كا ماركتاي كان عرور تا وحال ربا مركاد الويرا والغو دلبي وحال ربا اناد سؤال اد ويديسيد امبرتانتي اه مركا سؤاشو هال متكلي ما اهان انجليش كو سيدا ماركتاي سومالي كو كلا ايو تربدان يهي ilaashan su'aalood ayaan marka idin soo koobay waana ka badan yihiin laakiin shan su'aaladood ugu muhiimsan oo qofkan uu ku fahmi karayo adiguna aad maaragtay aad su'aal wanaagsan oo isku dubaridan aad su'aali karaysid ayaan ku soo gudbiyay marka mid ugu horeeyd ilaashan su'aalood weeye midkan mid ugu horeeyd waxa weeye aan how long is taking the card. How long is taking the card? Karku im ila inte ayo qaadana ya ila intaw iga maqnaana ya. How long intaw qaadana wa how wa maart wa su'al. Long wa dirka. Ila inte der ayo qaadana ya be kadigantahay. When, midda xaktu hawaye, when is the card going to be ready. Gorma ayo karku maragte o ready nakona ya o marat o diyar garoba ya wa yiso maali marak lugu fassiro. Wa isla middi horo kale lakin ka giddisan midda sadaxaat wa xiyar ee ka giddisan tahay. How long will the car take? Will, W-I-L-L, waxa weye wa will wa wax soo socda o future-ka. Marka waxaad leedahay how long will the card take an ila intebo marka kaarku uu qaadan kara waa isla iyadii laakiin yara way gaggadisanta wax lagu fahmi karaayo an midda ku xigta iyaduna waa isla waqtigii bay tilmaamaysa when will maash midii hore when is the card going ay tan waxa weeye when will the card be ready? When will the card be ready? Gor ila intebo kar ku diyar ku noqonaya. Midda ugu dambeysa how long is it going to take? How long is it going to take? Ila intebo qaadanaya. Waxaa dhan waxa weeye ilaa inta uu qaadan ilaa inta uu iga maqnaan ilaa inta uu diyaar ku noqonaya ilaa maaragtay aan meeqo qaadanaya when wa maaragtay wa meeqa ayuu qaadanaya wa waqti ayay tilmaamaysaa when goorman helaya oo diyaar uu ku noqonaya weeye aan maxaa tirahday when oo dhan time ayay tilmaantaa howna waa su'aal ilaa inta uu maaragtay uu la'eg tahay inta uu qaadan hayo ilaa inteebo maarto ku imaanaya ilaa inteebo ready ku noqonaya ilaa inteeban maaragtay oo kaarku oo saaso kale maxaa tirahday oo maaragtay iga maqnaanaya war adigu waa intaasad kala gaddisan marka waxa weeye inta practice ku sameey qor waa shan su'aalood hadii oo osterku ka dhumo hadii oo ka dhumo ilmaha maaragtay aan maxaa tirahday aan ostelka caruurta uu kaar dhumo maalkay basbaska ay ku raacaan hadday bankiga kaarkiis uu kaar dhumo haddii maaragtay biilasha kaararka ku bixda ay kaar dhumaan haddii kan laabrariga kaar dhumo sidaas maaragtay su'aalahan qoro hadhow adoo isxariifin hayaa la rabaa inaad su'aal la fahmi karo sometimes waa aragtay oo markaad su'aasha soomaalidu markay weydiiyaan dadka xoogaa ingiriiska maaragtay farataagtaaga
I don't understand ay kuleeyhin I don't understand I don't understand markaasi lagu fahmo waa inaad practice gareeda marka hore how long is taking the card how long is taking the card waaba in yar oo kooban midda u koreyda how long is taking the card when is the card going to be ready how long will the card take when will the card be ready how long is it going to take magarat marka waxa weeye walaalayaal waxa la ka rabaa ma aragtay inaad su'aalahan inaad urursataan markaad urursatid oo aad qoratid inaad hadhow aad sidaa ku weydiisid wixii kaaro kaa dhumay ilaa inta u qaadanayaa ilaa intee baan sugayaa ilaa intee u diyaar ku noqonayaa ilaa intay ma aragtay maxaad tiraahday aan u kaar ku qaadan karaa ilaa intuu ma aragtay maxaad tiraahday aan u kaarku uu ma aragtay uu diyaar ku noqonhayaa waxyaalahaas oo dhan ku celceli su'aalahan oo dhan way isku eeg yihiin laakiin kulligood ma wada weydiinaysid hal mid baad isticmaalaysaa when is the card going to be ready ma fahantay ilaa intabuu ready ku noqonayaa to bidaas waxay ka dhigan tahay waa wax ma aragtay soo socdo oo futureka ah how long will the car da-du macnaha waa car waa wax laisla yaqaano the mosque the house waa wax laisla yaqaano marka kaarkii ilaa inteebaan sugayaa ilaa inteebuu qaadanayaa will waa maaragtay waa wax futureka ah will the car take when will the car be ready ilaa inteebuu ready ku noqonayaa how long intuu maaragtay oo dhirira uu jiraa macnaha oo long waa wax dheer ilaa waqtiga macnaha uu qaadanayo is it going to take ilaa inteeba uu qaadanayaa kaarku to take take waa qaadashada going-na waa wax la aadahayo marka sentenskaas isku wada xiran oo dhan id waxay ka dhigantay id waa kaarkii hadda kaard midka ugu dambeeda kaard lama tilmaamay laakiin id means waa kaarka kaarkiiba tilmaamaysaa markaas waa laga tegay qaar kaarkiiba la sheegayaa kaarka haddaadan sheegin oo sida when will the card be ready already kaarka waa la sheega the card la dhaha halkan waxa weeye is it iddaas marka waxay ka dhiganta waa kaarkii going to take ma garat marka waxa weeye hal su-aal keliya ku qoro meel fiidiyoganaad haysataa isagaa ku caawinhaya marka walaalayaal fiidiyowga kusoo xirma channelka faacil khayr channel subscribe-kana saara asxaabtana u gudbiya ingiliishka markaad in yar aada u baratid oo aada xiifdidid hadhow markaad dhowr jeer aada way weydiidid hadhow waxay kamid noqonaysaa noloshaada ma garatay marka waxa weeye ha ilownina saasaan marka inkugu soo gudbiyey when is the card going to be ready how long will the card take when will the card be ready waxaad moodaa midkaas iyo kan hore inay wax yar ku kala gedisayn kan hore how ayuu ahaa kan waa when loanka iyo loanka kan male laakiin will waa wax macnaha futureka laga hadlaya ilaa intuubuu ilaa meequu qaadanayaabo kale be ready ilaa intuubuu diyaar ku noqonayaa how long is it going to take ma garatay marka waxa weeye walaalayaal ingiliishka tartiib tartiib ayaa loo bartaa waxyaalaha maaragtay nolosha markaas ka mid ah oo maaragtay ii sheeg markasta soo noqnoqda oo daily routine-ka la yiraahdo daily routine means waxa weeye waa wax maalin kasta taagan maxaa tiraa inaad baratida fiican su-aashooda insha allah waxaan baran doonaa hadda su-aashii baan idiin soo hormarshay laakiin waxaan baran doonaa kaarkiiba iga dhumay haguu kaaga dhumay goormuu kaa dhumay maarata adoo sidaas maarata u hadlaay iyo lacagta haddii lacag lagu yiraahdo oo kale sida librariga oo kale ama ma ahee midka osterka oo kale
إنها تسكلا هادلي كرتو دي كرتو العقدة ساي كانت أفورد ما أودي كرايو مركا إن شاء الله آدي آد باو مهد سنتيهين سيدا آد مارت ودقي ستين جزاك الله خير وحالي دين قعد صنايا إنها تشير قريدان أصحابتو وقد بسان آن لاقا إيسا سبقرايبكا إيو ماركتا إيو كومن كان أدكا آد مارت سمايسان channel kan deeku soo xirma ilaa idinkii channel ka channel faa'iido weeye waxba laga faa'iida hal kelmad hada luqadda ajnabiga aad baratid luqad macnaha luqadaha qalaad wax uun baad ka faa'iideysan waliba luqadda ingiriiska waay luqadda ingiriiska dal caalamka dhama maarta ku wada hadla marka hal kelmad oo aad su'aashid waad aragtid marka gabal su'aasha waxaad is leedahay maxaad waxaan ku su'aashaa saa su'aashiiba kuu gembinaysaa laakiin haddaad baractis garaysid oo hadda videoga markaad heshid haddaad meel ku qortid maskaxdaada way xusuusnaanaysaa marka weliga qoro waa la qortaa laba kelmadood hadda waa afar kelmadoodan kuu soo gudbay afarta kelmadood laba kamida qoro ma garad saddex ama waa shan shantaas laba kamid haddaad xifdidid daaseed oo kuu fudud middaas ugu dambeedaa laga yaabaa inay ugu fudud tahay howlon is it going to take marka iyo mid kale ku darso insha allah aad iyo aad baa mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaasaan rabinaa in la qaybsado jazaakallahu khayr aminkaa idin wacnaado